Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhageystayaal kulanti wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka Weydiin Iyo Warcelin oo uu bisha Ramadaan marti uu nooga yahay Sheikh Xasan Cabdullaahi Cabdulla oo ka mid ah shuyuuqda magaalada Jowhar Sheikha ayaa muhaadaro soo jeedin doona kadib waxa aan gudagali doonaa su'aalihii insha Allah Sheikh fali tafadhal بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثناء لله الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن شاء الله ما أنت موضوع وحوها دونا إلهي سبحانه وتعالى بشهر رمضان عباداتك إلهي جديي قيب كمدة إن شاء الله أكسو قادة دونا قارهان صلاة الله يقانو salaad taraawiix salaad loo yaqaan salaadas inta la tukanayo iyo qiraa'adkeeda iyo tirada insha Allah tabaaraka wa ta'ala mawduucayn halkaas ayuu ku wareega doona taas ayaan insha Allah su'aalo naga soo weydiin doontaan biidhillaahil baari salaad loo yaqaan ayu al ikhwa salaatu taraawiix rasuulka kaleeyhi salaatu salaam wuxuu yiri man qama ramadaana iimaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi bisha ramadaan ninkii istaaga oo salaatu taraawiix uu istaaga asagoo ala rumaysan isla markaasna Allah subhanahu wa ta'ala ajir ka rabo ilaahay ka ajir suubsanaaya oo ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi dhanbigiisi waa la dhaafay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam taa marka waxaa anaga noo ayaa waajib nasaaran uu yahay ee dusheena Allah subhanahu wa ta'ala ee noo jideeyey إن راعنا الرسول عليه الصلاة والسلام أمر إلهي سبحانه وتعالى أن دول ساري إن أن صلاة التراويح أن أكيدنو إلى لينو وقت جيد أنكو إلى لينو إسلام ركزنا أن مهمة جار أن سينو سين النبي عليه الصلاة والسلام أو إلهي أقدر لي بشار رمضان أعماش هذا إصدح ذقيبود قيب كمد أيو رسول عليه الصلاة والسلام كدر لي تاسو السبب يسين الدم بيقول صدافه تاسو آه كفائدة سجا لو تلاقي dadka muuminiinta ah bishaan inay kaga faa'iideystaan noloshooda ilaahi subhanahu wa ta'ala inay ugu dhabaadaan acmaashaas wanaagsan ayaan insha Allah tabaarak wa ta'ala ayaa maanta mawduuceen ayuu ahaan doonaa salaadaas loo yaqaan salaatu taraawiix walow dad badan ee salaadaas ahamiyad gaar ah aanay siinin laga yaabo qofkiin oo cishihii dukado kadibna banaanka iska fadhiisto fadhi ku dirir marka oo waqti isaga dhumiyo isla markaasna waqtiga uu soo dhaafo oo waqtiga sidaa ku dhaafo isagoon isla markaas ku amran yahay in oo rasuulka kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu la imaada qaato allana yiri subxaanahu wa ta'aala wamaa aataakum ar-rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum anhu fantahu nabi ilaahi muhammad kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu idin la imaada qaata wamaa nahaakum anhu fantahu wuxuu idinka raabin ka joogsado ayuu alla leeyahay subxaanahu wa ta'aala salaadaas taraawiixa ayuu al ikhwa ilaahi subxaanahu wa ta'aala wuxuu geliyay amar khayr badan ama ahayn khayr fara badan ayuu ilaahi subxaanahu wa ta'aala geliyay qofkii tukadana nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayba inuu ilaahi subxaanahu wa ta'aala dambigii dadaafay jannadana galay ayuu nabiga sheegay kaleeyhi salaatu wasalaam salaada taraawiix markii aan ku hormarno goor ma la tukada xaalad tukada ayuu al ikhwa qofka muuminka ah ama gabadha muslimada ee muuminada ah cisha markii la tukado kadib cisha laba rakac sunna ayuu leeyahay labada rakac sunnada cisha markii la tukado ay cishii kadib ayaa salaad taraawiix ayaa waqtigeeda tahay waana la niyeesanayaa biniyati taraawiix ayaa la niyeesanayaa Allah subxaanahu wa ta'aala adoonkiisana uu ka ajirsi doonaa marka salaada waqtigeeda waxaan dhahnay waa cishaha sunnadiisa markii la tukado ayay xigtaa ayda salaadaas marka ayuu al ikhwa dhowr siyaabood waa la sheegaa rasuulka kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu dukaday 12 waa la sheegaa 13 waa la sheegaa waxaa kale oo la sheegaa ina macnaha salaad taraawiixa ay tahay ama ayn in la tukado ilaa 40 hataa dadaa geersiiyey oo watarka ku jiro 50 dadaa geersiiyey isla markaasna oo watarka ku jiro dhammaantood cidii sidaa u dukato wax dhibaato inaanan lahayn oo markaas sida ama rakacaadka iyo tirada oo rakacada ee leedahay ama intii la tukado salaad taraawiixa inay inta soo aroortay oo ah midda koowaad 11 iyo 3 maxaa ku jira wax oo saddexda ku jirta oo watarka waa la sheegaa waa 10 oo marka ah laba loo tukado iyo hal oo marka lagu soo gabagabeeyo
waxaa kaloo la sheegaa 13 oo markaa iidana 10 markii la dukado oo laba hal lagu soo gabagabeeyo ilaa intii 4 waa la sheegaa ilaa 10 la sheegaa oo waterka intaba isku jiraan inta marka cidii sameys wax dhibaato ah ma laha laakiin marka aragna rasuulka kaleey salaatu salaam iyo waxa asaga ka soo aroray rasuulka kaleey salaatu wasalaam ayaa wuxuu dukaday salaada loo yaqaan salaatu leel ka mathna mathna laba laba ayuu nabiga u tukaday nabiga markaas wuxuu riif faa'iida khashiya midkiina hadoo ka baqo inuu salaada subaxa ee ku gasha salaada sunnada ama in salaatu leel ka dukashadeeda nabiga kaleey salaatu salaam wuxuu yiri hal rakaac hadukado taasoo tuutiru lahu maa qad salla wuxuu tukaday oo markaas watar kaga dhigaayo ayuu nabiga kaleey salaatu salaam salaadaas markaa ayuu alayhi khawa oo rasuulka kaleey salaatu salaam oo salaatu leelka labalabada u tukaday ayaa iidan la macna tahay labalaba ayaa loo tukanayaa salaada loo yaqaano salaatu taraawiix labalaba ayaa loo tukanayaa xadiis kale waxaa jira rasuulka kaleey salaatu salaam uu leeyahay salaatu leeli mathna mathna salaada loo yaqaano salaatu leelka waa labalaba rakac ayaa loo tukanayaa kadib nabiga wuxuu raali salaatu salaam midkiina hadoo ka baqo inuu ku dhasha salaada subaxa oo la gasha rasuulku wuxuu yiri hal rakac ha ku soo watareeyo taasoo wuxuu tukaday watarka ka dhigay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam taa marka waxaa daliil u ah inuu watarka asaga markaas uu ka wata salaatu leelka macnaha asaga qayb ka mid u yahay laakiin asaga oo ka gaar yahay oo niyatul watri asaga si gaar ugu leeyahay taa marka ayuu alikhwa ayaa laga qiyaas qaatay in la tukado 8-13 kaas oo waxaa la dukadaa 8 rakaco labalaba ah ama ahayn 10 waxaa la dukadaa iyo 3 watar ah 3 watarka waxaa loo jeedaa lama in la isla tukado halna kaliya lala imaado hadii la isla tukadana fala baasa biha almar la jamciyo wax dhibaato ah ma laha salaadaas marka taas ayaa looga qiyaas qaatay dadku waxaa la rabaa marka inay ilaaliyaan waqtigeeda ay u ilaaliyaan sidaasna ay ugu ilaaliyaan waxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaad ogtihiin isaga ayaa tukaday salaada loo yaqaano salaatu raawiix rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuu tukaday kadibna nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeenka habeenka kaloo kasii dambeeyey wuxuu sameeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam laba habeen kadib in uu ku gaabsado gurigii isagoo markaas rasuulka cilley wuxuu yiri haddii aan sii wado hadhow waajib ayay idinku noqonaysaa kadib markaa dee waajib idinku noqotana idinkana karima kartaan sidaas darteeda anuu ummadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo ummaddiisu naxariisanayo ayuu sidaas sameeyey marka salaadan loo yaqaano salaad taraawiix ayuu alikhwa sidaas ayaa loo tukanayaa rakacaadkeedana intaas ayay leedahay haddii macnaha ay qur-aanka lagu dukadana damcan hadda inta badan jusaa lagu tukadaa juskaas marka oo imaamka oo isaga dushiya dadka waa sidii ay hadda ka hor ee dhacday cumar ibn khataab radiyallahu tabaaraka wa tacaala isaga markuu waatii masaajidka soo galay dadkii oo halaal u tukanaya markuu arkay markaasoo jamciyey markaasoo hal qayb ayuu ka dhigay al imaam ayuu u sameeyey saad ogtihiin nin saxaabi uu jaliili ahaa ayaa dushinayay halkaas ayaa lagu wada tukaday walidaalika marka xadiis waxaa jira qofkii ilaa imaamka oo tuka oo la tukado oo ka dhameeyo inuu ajar buuxa helayo ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayrkiisa badinayo walidaalika marka salaada taraawiixa ayuu alikhwa qiyaamkeeda sidaas ayaa loo dheereeyaa oo qofka inuu maqra aqriyo ama juskiiba 4 macnaha lagu dukado juskiiba 8 rakac lagu dukado macnaha juski oo 8 loo qeybiyey ayaa lagu tukanayaa walidaalika marka waxaa dareemaysaa qiyaamka xoogo inuu dheer yahay qiyaamkaas dheer ayaa lagu talagalay allah subxaanahu wa tacaala ummadan uu ka ajarsiinayaa nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban ghufira lahu maa taqadama min dambihi waa xadiiskii aan ku furfuranay qofkii bil ramadaan salaad taraawiix u tukado istaago isagoo iimaan alla rumaysan waxtisaaban ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ajar kaga raba ghufira lahu maa taqadama min dambihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri waxaa la dhaafiyo yiri dembigiisii oo dhan waa la dhaafiyey oo soo maray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu jamaaca ku dukaday la sheegay oo saxaabadii usoo kala dhuunteen ay kula dukadeen kadibna nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadana si loogu waajibiyeelin ka cabsashadeeda ama isagoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee raba inaan ummadan waajib aanan ku noqonin markaasoo habeenkii kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee 3aad uusan usoo bixin la sheegaa walidaalika marka taas waxay caddaynaysaa salaada loo yaqaano salaatu taraawiixa ina sidaas loo jideeyey
salaatu taraawiix ayuu alikhwa ayidama bilaha kalam ya laga ila miswa bishan kaliyi salaatu taraawiix bishan ayaa la tukada bilaha kale idama laha bisha ramadaan ayay ku khaastahay xukunkeedan markii aan fiirino salaada loo yaqaan salaatu taraawiix waa sunno sunnadaas oo guliba loo adkeeyay mu'akkadatun ah yaa loo sunayaa marka rag iyo dumar intaba inay salaadaas tukadaan gabdhihii ay tukadaan raggii ay tukadaan isla markaasna habeen kasta oo bisha ramadaan ka mid ah la tukado oo la iska yeeli maayo qofka inuu yiraahdo tobanka habeenoo horan tukanaya ama tobanka dhexe ama tobanka dambe waxaa la rabaa marka si ay ku xasisho waa bisha intay jirta ayaa salaada taraawiixna ay jirtaa rag iyo dumar ayaa dumar ayaa tukanayo bacda cishaa ayaan la tukanaya saa hor usoo sheegnay ilaa laga gaaro qolaa waxay yihiin waqtigeeda ma cishaa intii markuu dhammaada ama ahayn saddexda saac afar saac may ku egtahay mise waxaa la sheegaa wixii ku agtahay waqti kale oo waxaa la sheegaa waqtigeeda ilaa iska soconaayo salaada fajarka ilaa laga gaaro ilaa waqtigeeda uu soconaayo waa sida xadiiska hadaan soo aragnay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay hadduu qofka ee lacab ka cabsado inay la gasho muxuu ahaa waqtigii salaada subaxa ah nabigu waatuu yihi calayhi salaatu wasalaam wataras u tukado marka waxaan rabaa watarka isagana waa isaga saddex waa lala sameeyaa oo hal mar labada tukado amba ahayn lam in la tukado oo halka keligii la tukado waxaa jira marka dad waxaa jira watarkii hore inta ka tukado haddiina saqdi dhexe ilaahay soo toosiya nasiib u yeelay inay tukadaan salaatuleylkii marka watarka la imaanaya nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam laa wataraani fii leylatin waaxida oo kama qaal calayhi salaatu wasalaam lama watar habeen ma ahaanin oo haddaa hore u tukato waxaa mamnuuca gadaalka ma tukanaysid haddii marka adig aad qof soo kaca ee dadaal badan bisha ramadaan haddaa tahay waxaa khayr badan inaad gadaal ka tukato mawduuceyni ku saabsanaa salaada loo yaqaano salaatu taraawiix ee sida khaaska ee u leedahay bisha ramadaan halkaa ayuu inuu joogi doonaa insha allahu su-aalihii markaas ee walaalaha muslimiinta dhageystayaalka ay ka diyaarsadeen insha allahu qeybta yaroo ka dhiman waqtigeena insha allahu ayaan kaga jawaabi doonaa hada wallahu aclam sheekh xasan fanax ilaahay ajir ha ka siiyo annagana kuwii ku camal fala ilaahay ha inaga dhigo dhegeystayaal hadda wixii ka dambeeya waxaa si toos u soo wici kartaa laynka idaacadda 61 23 23 waa 61 23 23 ayaa si toos u soo wici kartaa adiga oo kasoo weydiin kara su-aashii aad qabto ee ku saabsan cashirka maanta baxayay halka aad naga dhageysanaysaanna waa ctfmsomaly.com haddii aad joogto jowhar iyo hareeraheeda waxaad si toos inoogala socotaan fmta 89.4 MHz ayaad si toos inoogala socotaan waxaana soo garaaci kartaa laynka idaacadda 61 23 23 sheekh ilaahay ajir ha kaa siiyo si wanaagsan ayaad usoo jeedisay salaada taraawiixda ma jamaac ahaan bay ku fadli badan tahay mise keli ahaan inaan dukado بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحفل بدن سيدة جماعة يا فل بدن قفك كلجيت كذا يا جماعة وحفل بدن إن جماعة لقد كذا هدي لكن قفك واسجى وصن مركز وصن أرك كرين أم علاس يقطعي إنه جماعة لقد كذا وحوسمين آية كلجي سيتكنا يا ودي من كرو أنا جا مساجد كم هذا كري أم وارديان أهي ama hawshan ii gaarka ah ayaan ani hayaa hadduu qofkii ma marsiiyo ma uu noqon karto hadduu inuu sidaas sameeyo uu rabo laakiin wuxuu samayn karaa keligiis waa tukan karaa walidaalika sidaan hor usoo sheegnay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim intooda badan sida cumar mukhadaab waatoo jamaaca sameeyey imaam sameeyey oo markaa la tukaday saasaana fali badan inay jamaaca lagu tukadaa fali badan wallaahu aclam isla su-aashaa su-aal la xidhiirta ayaan ku weydiinayaa balse dhegeystayaasha ayaan u sheegayaa laanka idaacadda 61 23 23 ayaa si toos u soo beegsan kartaan waa laanka idaacadda 61 23 23 ayaa si toos usoo wici kartaa haddii aad joogta jowhar iyo hareeraheeda oo aad inaga dhageysanaysid fmta 89.4 MHz haddii aad naga dhageysanaysid waxaa si toos usoo garaaci kartaa laynka idaacadda 61 23 23 sheekh xasan fanax ayaa marti ku ah barnaamijka oo waqtigiisa ilaahay ka gatay insha allah su-aalo aad qabtaan isaga ayaa idinka jawaabi doono biidnillaah
شيخ واحد جرتا بدنا دمر كا كنول جوهر سيدا عاديا أن كور قبنو مساجد دا متجانو أما مساجد دا بدنا الله تعالى قال وحافظها كويالو ما جرى هذيل ده هنا الوجود بابه لا تاع بالكور دمر كاس عمل سيدا سوي من كران وهم الوجود كان كران بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سؤال سأج دواب تيذو حيطة دمر كوحا أخير بذنه قرغو ذو كنتو كذان نبي عليه الصلاة والسلام مروة المامي أحاديث وقت المامي سداس أيو لمعناها دمر كا صلاة تراويح حدينا علمات حتى وحلينا دوسن أمن جرين ودباتي أجرتو ويرك فوضينا قبله مريكري مقالد قدهيدا وحافي عن قبله إنه قرغو ذو كنتو كذان adii cid diriska ah laba cid diris adey soo iman karaan gabdhahaas isla dukadaan way leeyeen amba ahayn adii fowdo iyo dhibaato laga cabsanaayo waxa khayr badan gabadh inay gurigeeda ku tukato sideedaba gabadha saasa u khayr badan salaad waajib ka baa loo siiyay ayaga inay gurigeeda ku tukadaan salaadan hadu waa sunno waaba ka sii owlaba marka gabdhaha waxa khayr badan inay gurigeeda ku tukadaan hadii la heli karo masajid ee gabdhaha tagi karaan amaanka oo jiro oo gabadhi maxaan ku raadada la dhibeynin isla markaasna dhan kastaba ee amni u haysato waa adey tagtana wax dhibaato ee malaha ee ku soo tukato anagoo markaas ka fiirineyno intaas aan soo sheegney in la heli karo hadaan la heli karin waa inay gurigeeda ku tukataa saas oo khayr badan wallahu aalam adey aad u maasan tahay hagaag dhigaysiyaal waxa si toos u soo wici kartaan leenkeeda cadda 6123 ayaa si toos u soo wici kartaan sheekh xasan fanaax ayaa barnaamijka marti ku ah oo aad su'aashina si toos u soo weydiin kartaan waqtiga ugu horeeyay waa sheegtay oo waxa tiri marka cishaha la dukado laba rag oo sunno la leeyahay kadib ayaa la bilaabayaa xilli ay ku dhamaatay miyey leedahay taraweexda waa su'aal muhiim ah san sheegnay waqtiga oo salaada loo yaqaan salaadu taraweexda xilliga cishaha markii la tukado sunnada cishaha la tukada iyo waqtigooda ka bilaawda waqtigeeda wuxuu gaari karaa ilaa salaada fajrka salaada subax ilaa fajrka oto nabiga kaleey salaatu salaam idkiina hadoo ka cabsado inay la gasho salaadii oo tukanayay ama salaatu leelka oo tukanayay ama taraawiixa ahaato ama salaatu leel ahaato oo uu islaayay hadii la gaarto iri inay waqtiga la gasho oo salaada subax ah nabiga wuxuu raas ka soo gabagabeeyo oo watarka tukado marka salaadan taraawiixa ma dhigi karno waqtigaas ayey macnaha ay ku gaabsan tahay oo cishaha lama dhigi karo ilaa salaada fajarka axadka muslimku uu dukan karaa sababta waxay tahay qofka muslimku waxaa la rabaa fursada la siiyey inuu fursadan ka faa'iidaysta la rabaa hadduu markii hore ee waqtigeedii ee dhaaftay laga yaabo cishii oo fiidka hore inuusan tukanin laga yaabo ama ka hurday ama hawle iyo mashquul oo ka galay inuu markaas uu dukado ayaa khayr badan sidaasa nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam weliba nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam arrin sunna ah oo asaga sameyn jiray haddii mashquul isaas oo kale iyo arrinta uu sameey waayo mashquul dartii markaasoo nabiga dib uu soo qaday jiray marka hadduu soo kaco qofkan inuu waxaa khayr badan oo salaad taraawiixiisii oo tukado intuu markaas oo isaga saddexdii qeybood aan tilmaanay intuu markaa awoodo inuu ka tukado 11 ama 13 ama 40 ama 50 ama 23 waa la sheegaa adig un waxaa la rabaa qofkaas inuu tukado un salaad taraawiixi ugu yar 11 ugu yar 8 oo salaad taraawiix ah iyo 3 watar ah 8 rakac oo min 2-2 ah 3 watar oo idan la raacinayo 11 kaas ayaa ugu yar qofkii uu tukan karaa kadib aad u tukadana waa wax xasilaysa ilaa salaada subaxna way jirtaa wallahu aalam hagaag aad ayaad u maasan tahay sheekh sida wacan ee aad inooga faahfaahisay isla markaasna aad nooga dhirjisay dhegeystayaal waxaa si toos u soo wici kartaan leenka idaacadda 6123 ayaa si toos u soo wici kartaa haddii aad joogto Jowhar iyo nawaaxigeeda oo aad naga dhegeysanaysid FM-ta 89.4 MHz 6123 soo wac adiga oo su'aal ka weydiinaya Sheikh Xasan Cabdullaahi Cabdulle oo ka mid ah culimaadinka magaalada Jowhar mawduucii maanta ku saabsanaa salaada taraawiixda sheekh maxaad ugu nasteexinaysaa dadka aan dukan taraawiixda bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama
nafsadeeda iyo walaalahay waxaa ugu nasaxeynaya Ilaahay subhanahu wa ta'ala atiyada iyo siismada iyo fursada uu na siiyay inaan naga fakan ee si malaayacni ee nagu dhaafin hal roo marka inaan lagu dadaalo salaadaas oo Allah subhanahu wa ta'ala lagu dhawaado dhageystayaalkaan siinasha ee waxaan rabaa salaadaas inaan fursadaas ina dhaafin maxay yeelay nabiga wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban awfira lahu maa taqadama min dambih bil ramadaan ninkii salaad taraawiic tukada dembigiisaaba la dhaafirna waa la dhaafa xataa maa waaba la dhaafiba marka adaa tukataba bishaan ramadaan taraawiixii aad tukataba waaba lagu dhaafi nabi maxamed aa ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto waqtiga waqtiga waa muhiim iyo ahm ayuu kale yahay waa ahm shayga waa muhiim kana ka sii muhiimsan waa meesha anaga aan dhahna waa wixii muhiimka ahaa kii ugu muhiimsanaa maanta noo joogo allana subxaanahu wa tacaala fursad noo siiyey waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto laga yaabo sanadka soo socda inuu gaari waayoba taraawiix iyo soonkaba inuu gaari waayo oo asaga adduunyada ka rabaxa oo aakhira iyo xayaatulbarzaq iyo xayaatulqubuur inuu u wareega doono intuuna xayaatulqubuurka u wareeganin maanta ilaahay fursadan siiyey inuu fursadan kaga faa'iidaysto allah subxaanahu wa tacaala caciidan iyo siismadan waxaa la yidhaahdaa alminxaa la yidhaahdaa minxad waxaa la yidhahdaa shay oo qarash la-aan lagugu siiyey maadaama waxaan qarash la-aan lagugu siiyey ee fursadii kaga qaadan lahayd adduunyada ee tahay waa fursadii sanabigana ee tahay oo sanadka halkii markuu soo marto waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto oo taraawiixaas la tukado oo sida loo waajibka loo ilaaliyo oo kale loo ilaaliyo taasna haddana waxay kusii guntamaysaa sunnada nabi maxamed kii ilaaliya tahay nabi wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam man axya sunnatii sunnadii ninkii noolay or nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana macii fi ljanna jannada ayuu ila jiray or nabiga calayhi salatu wasalaam waxay noqonaysaa marka haddii sunnada nabi maxamed aada noolayso aada ku taagnaato fursadii ilaahay ku siiyey inaad ka faa'iidaysato nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad jannada la gasho haddaba maaa cayaar cayaar ma aha in rasuulka jannada laga galo oo lala galo salawaatullahi wasalaamu calayh marka waxaan ku boorinayaa nafsadeyda iyo tan walaalahay muslimiinta intaba in macnaha bishaan laga faa'iidaysto gaar ahaan salaadan loo yaqaan salaad taraawiic laga faa'iidaysto allah subxaanahu wa tacaala loogu dhawaado camalkan ilaahay khaalis looga dhigo ee dadka qaar ahaan ee salaadu taraawiixda ee ayaga dan gaar iyo sidoo gaar ay ku qaataan inay ayagana iska joojiyaan oo maalmahan dambe waxaa soo baxay inay dadka fursad u tahay inay macnaha meelo kale iyo arrimo kale ee waqtigaas ku soo qaataan si kalan u weeciyaan ayagana waxaan leeyahay waa qiyaano nafsadaadaa qiyaantay ilaahayna lama qiyaani karo ogow ilaahay markuu ka hadlayay kuwa munaafiqiinta ilaahay wuxuu yihi waxay iska dhigayaan oo yihi ilaahay inay qiyaanayaan yaa ilaahay ilaahka subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi waba ma aha ilaahay macnaha kow ilaahay la qiyaani kara ma aha laakiin alla wuxuu yihi ayaga ayaa isqiyaanayo wamaa yashcuruuna laakiin ma dareemi karaan yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun watu ilaahi subxaanahu wa tacaala marka waxaan rabaa dadka noocaas e oo waqtiga ee fursad kaga soo qaato waalidiintooda taraawiixan soo tukanaa isla markaa meel kale u weciyaayo ayagan ilaahay ka baqaano ogow waqtiga ay iska dayacday naftaadana waa qiyaantay rabbina beenaa ka sheegtay cibaadadiisa waalidkana beenaa u sheegtay ama qofkii kale mas-uulka beenaa u sheegtay taa marka waxa waaye allah subxaanahu wa tacaala waa la is-xisaabi doonaa maalin maalintaasna intay ku imaanin hadda ka feejignaa oo ka toobakeen kuna dadaal bishaan ramadaan sunno kastaba iyo waajib kastoo ilaahay geliyey ha laga faa'iidaysto gebi ahaan ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka faa'iidaysto allah naga dhigo rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa bisha ramadaan dhan kastaba ee tahay cibaadadeeda ilaahay kuwa ka faa'iidaystay ee aan ku qadin allah naga dhigo dhammaan waxaa leeyahay walaalahay kheyrka allah waafijiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa raali uu ka noqday allah naga dhigo kuwa ilaahay naarta ka xoriyay allah naga dhigo kuwa bisha ramadaan sababtooda ilaahay jannada ku geeyay allah naga dhigo hada wabilaahi towfiiq ilaahay raali ha kaa noqdo guud ahaan dhagaystayaal barnaamijkii weydiin iyo warcelin intaas ayaan kusoo gabagabayn lahaa waxaase inta ka horeysa aan raaligelinayaa dhagaystayaasheyda oo maanta qadka taleefanka xagga cilad kaga timid guud ahaan dhagaystayaal barnaamij wareedkii weydiin iyo warcelin intaas ayaa uu ku egyahay tan iyo kulan dambe waa sheekh xasan fanax iyo raage iyo weliba mahadaarkay oo idinkuu dhaafaya sidaa ay nabadgeliyaamana allah